Ayatollah Ali Khomeini waa hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iran, waana mas'uulka dhinaca maamulka ugu sarreeya waddankaasi, wuxuuna leeyahay amarka ugu dambeeya ee dhammaan arrimaha la xidhiidha siyaasadda Iran. Ninkan oo si weyn looga yaqaano inuu jecel yahay fikirka ay ku dhisan tahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran ayaa marar badan weerar afka ku qaaday dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka oo uu aad u neceb yahay. Inkasta oo uu si buuxda u taageeray kooxda dalkiisa u qaabilsaneyd wadaxaajoodka barnaamijka nukliyarka Iran, haddana Ayatollah Khomeini wuxuu marar badan muujiyey sida aanu ugu qanacsanayn natiijada kasoo baxday wadahadalladii dhex maray Iran iyo dalalka quwadaha waaweyn ee caalamka. Ayatollah Ali Khomeini wuxuu sanadkii 1989-kii beddelay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iran ee uga horreeyay, ahaana ninkii aasaasay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran, Ayatollah Ruuxullah Khomeini. Xilligaasi ka hora wuxuu laba jeer oo isku xigtaa madaxweyne ka soo noqday Iran intii u dhaxaysay 1980-kii ilaa 1989-kii. Bishii Sebtembar sanadkii 2014, Ayatollah Khomeini oo 72 sano jir ah wuxuu magaalada Tehran ku maray qaliin lagaga sameeyey kaadi haysta. Lama sii shaacinin wax macluumaad ah oo ku saabsan qaliinka, maadaama xaaladda caafimaad ee Ayatollah ay tahay mid mar walba la qariyo. 7 sano ka hor waxaa soo baxay warar la isla dhex marayay oo ku saabsanaa geerida Ayatollah, kuwaasi oo ku faafay Iran iyo guud ahaanba caalamka. Sababta loo maleeyay in uu dhintay waxay ahayd kadib markii uu qeeriyey hargab daran oo ku dhacay, sidaasi awgeedna uu kaga qaybgeli waayay munaasabadda dadweynaha. Awoodaha su'aalaha la geliyey xilligii uu madaxweynaha ahaa Ayatollah Khomeini wuxuu si joogto ah khilaaf u soo kala dhex geli jiray ra-iisul wasaarihii markaasi xilka hayay, Mir Hussein Musafi, kaasi oo uu u arkay in uu dhinac bidix u janjeeray. Hase ahaatee, maadaama uu Musafi taageero ka haystay hogaamiyihii ugu sarreeyay xilligaasi Ayatollah Ruuxullah Khomeini, waxaa dhammaan aragtiyada kala duwan ee ay ka qabeen arrimaha dhaqaalaha, bulshada iyo diinta waxay ahaayeen kuwa sii xoogaysanayay marba marka ka dambaysa. Mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu horreeyay ee uu qaaday Ayatollah Ali Khomeini kadib geeridii hogaamiyihii hore waxay ahayd in uu isbeddel ku sameeyey dastuurka, islamarkaana uu meesha ka saaray kursiga ra-iisul wasaaraha. Ayatollah Ali Khomeini wuxuu gartay in aanu haysan jacaylkii iyo taageeradii loo hayay ninkii uu beddelay. Ruuxullah Khomeini wuxuu ahaa wadaad heer sare gaarsiisan oo wax kasta loola soo noqdo. Markii uu Ali Khomeini oo aan ahayna qof wax kasta loola soo noqdo uu xilka qabtay, waxaa lagu khasbanaaday in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka si xilka qofka wax walba loola noqdo ay u qabtaan wadaaddo darajo hoose ah. Wuxuu kursigiisa hogaamiyaha ugu sarreeya ah ku xoojiyey in uu sameystay shabakada kala duwan oo isugu jira hay-ado iyo laamaha ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka awoodda badan ee ilaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran. Sanadkii 1997-kii waxaa si weyn u soo shaacbaxday in uu isku dhac dhex maray Ayatollah Ali Khomeini iyo Ayatollah Hussein Ali Montasseri, oo ahaa sheekh si aad ah loo qadariyo. Ayatollah Montasseri oo ahaa nin hadalkiisa dhagta loo wada raaricin jiray oo dhintay 2009-kii, wuxuu su'aal geliyey awoodda la siiyey hogaamiyaha ugu sarreeya Iran. Arrintaasi waxay sababtay in la xidho dugsi Islaami ahaa oo weerar lagu qaado xafiiskiisa ku yaalay magaalada Qom, isla markaana muddo kooban la geliyay xabsi guri. Sida uu go'aannada u qaatay Ayatollah Ali Khomeini ayaa sidoo kale la cambaareeyay markii uu la saftay madaxweynihii hore ee Iran Maxamuud Axmadinejad, kadib markii lagu murmay guushiisii natiijadii doorashadii 2009-kii. Dad badan oo reer Iran ah ayaa wadooyinka ku mudaharaaday iyagoo ka soo horjeestay natiijada. Murashaxiintii lagaga guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi, Mir Hussein Musafi iyo Mahdi Karobi, waxay dood ka keeneen natiijada kama dambaysta ahayd. Laakiin labadoodaba waxaa la xidhay bishii Febraayo sanadkii 2011-kii, waxaana wehelinayay Mr. Musafi xaaskiisa Sahra Rahnafarda kadib markii ay shacabka ugu baaqeen in ay wadooyinka ku dibad baxaan si loo taageero dhaqdhaqaaqyada dimuqraadiyadda doonka ah ee ka socda Masar iyo Tunisia.
آيات الله علي خميني ما دامو يهي وقام يهي وقصر يوحو أود أولي يهي إن أو سيتوس أه يسيد دبنبا أو صوحلو حبنها قولها مسؤول كاكا أه كوربيركا دورشادة يترحان بحنتا مراشعين تا حلقي داي سي دورشادة لفدي كون يافر تي قولها سيوحي قاشان كاك ضرورين كومنان مراشح أو إسو سو تاقي قراستا بارلمانكا كواس أو أي كترين سياسيين بدن أو دحدحاد أه kuwa isbeddel doon ah iyo xubna ka tirsan dawladahay hore xisbiga talada haya ayaa ku guuleystay 107% ka mid ah codadkii laga dhiibtay doorashada sanadkii 2013kii golahaasi waxay tartanka xilka madaxweynaha ka hor istaageen Akbar Hashimi Rafsanjani oo ah madaxweynihii hore ee Iran iyagoo u sababeeyay in dadisu ay weynaatay waxaana la xasuustaa in Mr. Rafsanjani او تاگیر دیواد بحیدی کدن بی یه دورشدی لبادی کنی یه سگال کی آیت الله علی خمینی وحو سی چوکتا او تاگیر سنا سیاسین تا گرب که تلد هایا یه دو حتا ای سواب حیان دلیل کساب سن این لحقل ده یه دموقراتیتا حریده ده ارمه دیبادا مناسبت دی حلکا مدحوینها لوگو علی مسار یه کنی یه سگال بغول کوبی سی دیتن که آیت الله علی خمینی oo balan qaaday in oo banaanka soo dhigi doono dadka damacsan in la beddelo hanaanka maamul ee Iran kuwa fikrada kala mudanta siiya iyo waliba kuwa garabka bidix ee uu saameynta ku leeyahay Mareykanka sanadkii 2019kii markii uu madaxweynaha Mareykanka Barack Obama uu soo bandhigay Iran bilow cusub oo dhinaca diblomaasiyadda ah Ayatollah Ali Khamenei waxa uu ka bixiyay jawaab dabacsan wuxuuna sheegay in aanu wax isbeddel ah ka arkin habdhaqanka Mareykanka iyo siyaasadiisa isagoo farta ku fiiqay taageerada Washington ee Israa'il iyo cunaqabateynta ka dhanka Iran laakiin wuxuu sheegay in hadii madaxweyne Obama uu wax ka beddelo mowqifka Mareykanka ay Iran iyaduna dhankeeda diyaar ka tahay sanadkii 2013kii markii loo diyaar garoobayay wadaxaajoodkii u dhaxeeyay Iran iyo quwadaha caalamka Ayatollah Ali Khamenei wuxuu sheegay in aanu ka soo horjeedin diblomaasiyadda isagoo aan hore looga baranin hadal noocaas ah ayuu sheegay in diblomaasiyadu ay horseed u tahay dhoola cadeynta wuxuuna codsaday in wadaxaajoodka la gudagalo bishii November ee sanadkii 2013kii Iran iyo dalalka quwadaha adduunku waxay isla gaareen heshiis hordhac ah oo ku saabsan nuclearka kaas oo ay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran ku aqbashay in ay hakiso barnaamijkeeda nuclearka taas beddelkeedana laga khafiifin doono cunaqabateyntii waddankaasi saarnayd laakiin 7 bishii July sanadkii 2014kii 7 oo ka hor intii aan la gaarin xilliga kama dambaysta ahaa ee loo qabtay in heshiiska nuclearka la gabagabeeyo ayaa Ayatollah Khomeini wuxuu khudbad uu shacabkiisa u jeediyay ku fashiliyay arrimo farsamo isagoo sheegay in Iran looga baahnaa in ay awood weyn u yeesho uraniumta laga sameeyo hubka nuclearka xilliga heshiiska loo qabtay ee ahaa bishii July waa la dhaafay labada dhinacna waxay qabsadeen ilaa bisha November ee sanadka 2014ka ka hor iyo kadib intii uu socday dagaalkii uu Mareykanku horkacayay ee lagu qaaday Iraq Khomeini wuxuu dhaleeceyn jiray siyaasadda maamulka Washington qabsashada Iraq kama dhigna cunto afka la gashado oo Mareykanku liqi karo ayuu yiri Ayatollah Ali Khomeini bishii June sanadkii 2014kii kadib markii ay xoogaga mitininta jihadoonka ah ee IS qabsadeen waqooyiga Iraq Ayatollah Khomeini waxa uu mar kale ka soo horjeestay faragelinta uu Mareykanku ku sameeyay waddanka Iraq laakiin bishii August ee isla sanadkaas wuxuu soo dhaweeyay magacaabista Haider al-Abadi oo laga dhigay ra'iisul wasaaraha Iraq waxaana u jaray taageeradii ay Iran u haysay Nuri al-Maliki oo hore xulafa u ahaa dalka Iran daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogto daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 million ee ku xidhan bartayda Facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe gare bartayda YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aad soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg app-ka Saab TV sidoo kale na booqo website-ka saabtv.com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahab shiil
هذا معمل أذى كان عصب عصر جاهي وحوي كوس حليا إن أذى هو شغل بريجا جام وسجاب تعرض شقاق العقوق وحوي شد أصحاب تعرض يهلك هذا شغل دافع هالدنيا.